wakaaladda horumarinta biyaha magaalada Boorameey Shabeelle ayaa waxay maanta ka qayb ahayd shirweynta madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi. Safarka madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi uu ku yimid magaalada Boorameey waxa uu jeedkiisa ugu weyn u ahaa ka qaybgalka munaasabadda qalinjabinta jaamacadda Camuudo. Maareeyaha wakaaladda horumarinta biyaha Boorama Aadan Maxamuud Hoori Curaagto oo ka hadlay shirweynta madaxweynaha Soomaaliland ayaa waxa uu sheegay: "Annagoo ah shirkadda Shabeelle ee gacanta ku haysa maamulka biyaha, waxaan halkani ku waabarisanay saaka oo u diyaar garownay soo dhaweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi oo saaka qalinjabinta jaamacadda u imanayay gobolka Awdal caasimadeeda magaalada Boorama. Taasi oo sii dhaweynta iyo sida yuhuuntu ay ralliga uga tahay madaxweynaha, taasoo lagu qadarinayo waxqabadkiisa labada sannadood muddada ku dhowo uu xilka hayo. Biriijka jaamacadda oo magaalada marka daadku mar kale xidhmaysay, iyo xadaynta jaamacadda ay ugu weyntahay waxyaalaha ugu waaweynan maanta aan ku xasuusanahay durba. Sidaa darteed ayay shaqaalaha Shabeelle iyagoo dhammaystiran ku soo dhaweynayeen madaxweynaha qaybta magaalada, iyadoo weliba lagu kala maqan yahay oo ceelasha, buuraha iyo saydadka iyo kuwa heeganka ee magaalada dhexdeeduba ay ka maqan yihiin. Qaybtii ma garanaysaa loo qoondeeyay soo dhaweynta madaxweynaha ayaa halkani saaka ku waabarisatay, oo aniguna aan hormuud u ahay oo amaareeyihii shirkadda Shabeelle." Waa Cabdiqani Maxamuud, wararka Boorama News, magaalada Boorama.